sida wasiirku idinku sheegay shirku arrin aad muhiim u ah dalka ayuu ahaa ee ABG sanadkii hal jeer buu dhacaa waxay isugu yimaada aqoonyahan wixii aqoonyahan ee petrol geologist waxaana qabta Mareykanka marka sanadba magaalo lagu qabta sanadkan waxaa lagu qabtay Houston Texas baa lagu qabtay wuxuu bilaabmay sagaalkii bisha ilaa 12-kii Abril nasiib wanaag waan ka qayb galay sida wasiirku idinku sheegay shirkad dalkan danaynayso muddo ilaa 2-3 sano shaqo ka haysa sida wasiirku u arabaalay ayaa facilitationka soo sameysay waxay noo suurta geliyeen shirka inagoo Soomaaliland inaan ka qayb galno opportunity aad u ballaaran baa more than 8,000 geologists space win all over the world waxa sharaa'iga dal wax ka qabta shidaalkuna baydood way joogeen meesha and waa noo suurta gashay markaa inagoo Soomaaliland meesha inaan ra'yigeena ka dhiiban oo laba waji leh waji siyaasada oo ah jiritaanka iyo goonistaaga Soomaaliland oo aad u muhiim ah inta badan lanaga warsanay iyo khayraadka dalka ku jira oo ay iyaguba og yihiin si fiican buu shirkaas u dhacay buudkii Soomaaliland wuxuu ahaa buudka ugu mashquulsan intii shirkaas socday waxaan meesha gelinay 7 subaxnimo ilaa 5 waxa weeye aniga kale waa weydareen aad baa loo daneynayay way xiiseynayeen waayo waxay ogyihiin khayraadka dalkeena ku jira iyaga inagu cilmi badan wuxuu ahaa heshiis taariikhi ah oo aan aad uga warranay dalka xaaladiisa waad ogtihiin marka shirkad shalayga waaweyna shidaalka baara ay imanayaan dal dee shuruuduhu wax waliba shuruuduhuisu leeyihin jiritaanka dalka xuduudihiisa sugan nabadgelyada waxyaalo badan bay daneeyaan marka wixii ay naga weydiiyeen waan ka qancinay waana ku qancinay khayraadka dalka ku jirana iyaga ay naga jecel way u soo jeedaan laakiin wax waliba waqtigiisu leeyahy hawlahaas oo kalena yani wax degdega u dhaca maaha waxaana ilaahay ka rajaynaynaa ina si dhaqso ah ay u hawlgalaan oo development doon u baahannahay dadkeenu u baahanyahy waxa kaliya wax nafari kara ee dhaqaal ahaanna kabi kara wax weeye waa khayraadka dalka oo ay wax inooga soo baxaan aynu inagu muraadkeena u qabsan lahay waxa weeye waa shirkado waaweyn oo caalami ah dibtoodii le oo ka badan xilli shaqo ay kumaqnaadaan wasiirka kastana inta badan fadhiya ma dhacdo waqtiga intaa la gelay mamaadaan maxaa ka jira wararka sheegaya in aad ka bayacdo jaliinsa dhagxanta maalinta waxaa jira saacadda wasiir waxaa jiray midir hogaamiyaanu may sacid wasla mayidka hogaaminaya waxaa hadda waxaad yeelataan su-aasha marka la weydiiyey intiina kala caamusa waa hadaba su-aashaana in baan ku daraya su-aashaana markaa hadhowtana si fiican isku dhegeysan u bandhiga dadna magacaaga ma aha sir cabdilahdi ya deeqsi aad baad umaadsan tahay waa su-aal fiican wey waa runtaa muddo dheer baqmana oo facti dee waxa la yidhaha muddo dheer weyii la yidhaha waan ku maqnaa laakiin muddadaa dheereen maqnaa waxaan isleeyahay amaan isleenahay waxa aan soo qabanay haddaan halkan joogno maay qabsoomeen baan isleenahay marka qiimo waxa weeyaan muddada iyo waxa lasoo qabtay midkeeba horta ayaa muhiima ay weeyaan markaa marka waxaan isleenahay muddadu way dheereed laakiin waxaan soo qabanay baa u qalmo baan leenahay taas waa qeybta hore su-aashaan wey qeybta labaad waa been weeye waxay ku jiraan su-aashaeda waa been weeye waxay ku jiraan shaqadeedana maha su-aasha labaad saacadda wasiir waxay follow up ku tahay su-aasha xuseen
haddii aad bal ka warantid jaraa'idku waxbay qoreen balmadow yar iyo shaki bay ku geliyeen, maxaad isleedahay waa ku sabab in shakigaas uu ku galo socdaaladaada? Tan kaleeto safarka a a b g haddii sidaa uu ballaadhan yahay, ma filaysaa inay ku filnayd delegationkii somaliland ka socday aa u dirteen meesha ma la ekayd ma ku filnayd? Maxaa intaa looga ballaadhin waayay levelka? aad aad umaadsantahay, waa su-aal fiican wey. Su-aasha hore jawaabteeda idinkaan su-aalidi ku socdin shakiga waxa keenay idinkaan idweydiin, waxyaalo badan baa la sheegay, waxa la sheegay sheegay waxay ku yimday iyo waxa keenay su-aashaada. Jawaabteeda adiga ii sheegay waa haddii aan fahmo wey su-aashaada oo ahayd yaan waxyaalo badan baa mugdahayna maxaa keenay baad u malaynaysaa? taa idinkaan idin dayna maxaa waxaa keenay idinkaa sheegay. Su-aasha kale waa run, waxay ahayd muxuu ahaa arrin aada u ballaaran bay ahayd. Talagalkayguna marka hore wuxuu ahaa laba aqoonyahaan iyo anigu inaan tagno, waa la odhan karay intaa ay ka badan bay u baahan tahay. Laakiin waxaan isleenahay sida ay tahay, maadaama markii unoogu horeysa ay tahay casharo badan oo aanu imika ka soo baranay baaba jira annagu oo su-aashaada lafteeda laga yaaba inay ka jawaabayaanba ayaa laga yaabaa inay jiraan oo aanu ka soo baranay, waayo maadaama ay tahay markii ugu horeysay dee horta bal meeshaas waxaa jira soo eegabay baa inaga haydo wax badan oo aan ka soo baranay annaga laftayadu waxaanu la tagnay kasakow ayaa jira. Waan ad maadsantahay saacadda wasiir. Waxaan shakiga keenay waxa weeye alaa ku sheegayey wasiiradu markay baxayaan ma sheegaan ama ufaafiyaan ujeedada socdaalkooda wuxuu yahay. Marka dambe ayuunbay ka warhaman oo yidhahdaan waxaayo waxaasana soo qaban. Marka maxaa uga warrami weydiin ama gaar ahaan aad ugu warrami weyd markaad baxaysay ujeedada socdaalkaaga? Waa su-aal fiican wey. Waxa shakiga keenay waad ka jawaabatay, waa aad wanaagsan tahay horta. Waxa si fiican marka la isku waranayo dee in muxuu ahaa sideeda la iskaga qaataa fiican. Laakiin haddii su-aasha iyo jawaabta iyo dooda iyo muxuu ahaa aqoon iswadaarsiga iyo maraku iskaga kaa dhex darmo natiijada ma gaarisid. Waxa shakiga keenay waad ka warrami weydeen haddii ay tahay, taa micnaheeduna waxa weeyaan haddaan warrami weyno waxaan doonaan sheegaynaa miya iyana, taa micnaheedu saasay noqonaysaa. Micnaheedu maxay noqonaysaa haddaa waad hadli weydo annagaa kaa hadlinayna misaas micnaheedu saasay noqonaysaa. Waxay la tahay siday ahayd baan u sheegnay anagu markaan baxaynay, maanaan raadsano sano kale idinku maanaan yeedho. Laakiin barosigii aanu ku baxaynay dee anagu qaab dowladeed baan u baxaynay oo waanu maray dee shardina maaha, shardina maaha in kaalada waan baxayaaye waan soconayaaye de in la yidhahno maaha, de shardi maaha. Laakiin jawaabta waxaa ka bixiyey madaxdii wasaaradda ee aan ka tegay baa ka bixisay markii wixii kasoo baxay iyagaa ka bixiyey de ida waan wareejiyey xilka waan wareejiyo nicid baanu sii dhiibay. Iyo mar horaan ku sheegay waxaan ku yidhi moronka iyo dooda iyo su-aasha iyo jawaabta kala garta markaa su-aal weydiisaan waxaan ka jawaabayo jawaabtun qaadaad adu. Ta kale waxa weeye haddii ay noqoto muxuu ahaa dee raadraadi wax wax badan oo inaga khaldan baa jira seenu saxanaabaa kaabon qofka wax ka sheegiisa iyo qaranka wax ka sheegiisuda waa kala laba wey. Kursigan markaan fadhiyo de qaasin meehiid anu maad qaasin meehi, laakiin marka kursiga wax laga sheegayo qofka ku fadhiya ana de uu ku fadhiya un, laakiin kursigan waa kursi qarab ku leeyahay wey. Su-aashaa jawaabteeda waxaan umalanayaa inaad adigu sheegtay waan umalanayaayo dee haddaad hadli weydo waan ka hadlanaynaa de hadday tahay wuxuu dee hadashee, laakiin rasmiga waa intan maanta aanu aanu joogno wey. Waxaad sheegtay markii aad socdaal ku baxaysay aad isaga muddo dheer fadhiday adigii waftigeedu aad muddo dheer aad isaga fadhiday
marka dadka degankiisa waxay isweydiinayeen intuu wasiirka da-ad sababi ah caanku fadhi lahaa waxaa dhaantay isagoo wasaaraddiisa soo noqdo la ka shaqeeya marka maxay yihin hortaagana safargiin muddo intaa laga sababo fadhiya waa la isweydiinaya haddii aad xog hayso waxa aan u fadhiyay iska maanaan ciyaarina hawl baan u soconnay hawsha markaanu ku dhaqaaqnay goortay bilaabmaysana wax iska cadbahay hawsha biribaashkeega maan u joognay saasaa ahayd iyo saasaa ahayd haddii aad u jeedana dee adiga isaga isagsa u taalla laakiin waxaanu u joognay hawsha unbay ahayd iyadu unbaanan ku jirnay wixii ka horreeya unbaanan wadnay waktigii bay dhammaatayna way dhammaatay dee shirkada shirka waxaa la yidhaahaa APG baa la yidhaahaa waxa weeyaan American Association of Petroleum Geologists ka buga buka wey shardi maha inaan ku sheego shirkada qaban qaabisay shirkada inaan ku sheego baan kuyihi hadda shardi maha baan kuyi inaan ku sheego baan maxaan arrina de waasay tahay tahore waa iska mid guud weyaan oo wax iska waxaa laydinku hanta ama laydinku yidhaha waa iska waa sheekood mas-uuliyadda ku saaran lafteedu daxaddeeda ayay iska yeelanaysaa waynu iska wada ognahay imika xaalkeenu soo yahay waynu ognahay qofka xilka hayaa wuxuu u baahan yahay ilaa inta lood aad u helayso waxeega inaad adigu taabato hawshaan hayaa waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay waxay u baahan tahay xirfad bay u baahan tahay kamana maarmo de anugu mana garanayo raggeygii baan dhaka haysta anugu raggeygii aqoonteeda ulahaa baan kahay wasiigan imika hadalla aad u qurux badan oo dadkaanu macluumaadka u gudbinayno iyo diilo gelinaya ee dalka noga sheeg maxay kaga duwan tahay waad soo isleedahay hadalladan quruxda badan ee aad noo sheegtay heshiisyo hore shirkadaa la gasheen iyo mawaadiic noocaas oo ummadda hore ay uga dhareegsan tahay oo qaarkood lagu soo beega xilliyo doorashada doorasha maxaa ahayd wadanka ay ka dhacaysa waxay kaga duwan tahay wixii hore oo dhan waxaan isleeyahay anugu tallaabadii ugu horreysay ee nooceyga ah ee aan qaadno weeyi saan isleeyahay anugu waa tallaabadii ugu horreysay ee nooceyga ah ee aan qaadno weeyi waxaan umalayaa adse weynu wada joognaan umalayaa weynu isbaarnaan umalayaa waxaan joogay laba habeen baan joogay laba habeen safar dheerna waan soo marnay wafdi bana waanu ahayn kala baxayay badna xaggan usoo baxayay badna ay shaqada wadi tegayeen baanu ahayn dabeetana waanu annaga lafteedaade xisaabteeda sii dhamaysanaynay oo waxaanu dhamaysanaynay inaanu folcabkii iyo biribaarishanka iyagii iyo wixii aanu la nibinay de saanu isku uruuli lahayn de waanu kala tegayna ayaanu samaysanayna laakiin muddo dheeri ma ahayn muddo dheer baan maqnay sidaad horeba u sheegteen sacaadada wasiir maxaa ka dhigtay maalintii baarlamaanka lagaa sugayay inaa dalka ka dhoofto oo aanay tegin meeshii lagaaga baahnaa in bariga ka ama ingiriiska oo aad fariisataa adigaabumi oo aad ka fariisataa adigaab maxaa ka batay mudana su-aal malaha ma ahayna malaha waa amar baan malayaa
لكن ساس ما هين حدي عاد ساو شيكتنا وخلا داي سنه ما هين قد يسويسين ما جيرون وانا اوغا حدي ديو جيرين ما انا ما اوغا ما جيرين قد دا ارماد بدو ورقه اي سو قرين وي كور كانت ورقه اي سو قرين معلم بي قفتين ساعه بي قفتين قد ارماد بدو ورقه اي سو قرين وانو تغي قد ارماد في ارماد بدو معلم تاعي سو قرين نفس دي بي يرهن خاله انا بخاو خاله دفتر خاو خاله شي شي كلام قال بان وانا وشي قدومي دفتر ساعه الاسبوع قبل وحي يسويون انو اوغا ما يغ اوغاين ما جرت تعالت الوزير واحد شفت أرماها شلالك يعيار معها يا بتروليوم وذوقتها كمبنية حوق ووين با ودكين نفسك جدا بسوالي بسوالي هل مرضوك كمبنية حوق ووين با شغضة بالعبي بترول سومال لنا مكا كمبنية بنا مكا هشيس كلا صغشين ميهن قارس كعلين كرا قوار دورت النوو اللي بيتك مرغي سوق مرغي سوق مرغي سوق اقدي وحساس لا نحي وعلان رايت راك inaan wadadii toosayd imira ku jirna ayaanu anagu isleenahay waana runtaa hadda wax way jirtaa dadadii iska celi waayeen inay iga talaa laakiin wax lagu dagaalamo wadada meesha ma yaalo baa meesha maalin uu ka hadlayay socdaalka shaqada wuxuu sheegay guddida in khayraadka dabiiciga ah ay wada shaqeyn leeyihiin wasaaradda maaliyadda isla markaana ay guddida arrimaha dibadda ay shaqeyn isku lahayd wasaaradda baarlamaanka guddida arrimaha dibadda way qariyeen arrintii si waxay ilaaliyeen in wasiir dowladu ma kala garanayo oo guddida arrimaha dibadda siyaasaddu wuxuu u qaabilsan yahay golaha wakiilada wuxuu heshiisiye caalami ah ee la geli karo arrintan dhaliil buu soo jeeday maxkamadda wakiilada ملا سؤالش أنا جاي مصحة ثمن ملا سؤالش ملا عليه مصحة هذا الشيء معه ملا عليه مصحة ثمن ملا سؤالش يوم فوس عطاء يوم بينام الشقيق هاي ملوية كذا محن ملا يا مركران إذا ما مر مني العلبة ودي سواء كويش أو بحاس سيد رقابة وحن كوري سؤالش أنا جاي مصحة وحن هو كويش أو ورقة بيسو قريب ما كوري وأنا قبل ما كوري وحن كذي قدر ثمن قرن وحن كوري يا وحن كذا شركات أي بطل أنا قشين شيء وغيوس سمالان كميدا محاهلين وقولا كميدا قولا سمالان كميدا دولة سين الشعب كبعضية معلنة إن الملاحظة إذا أنت أدبت الشركتي شركات داسوا محاهلين وقد يكتين عواضي فعلا أنت أخير راح ماي لما نحيل سيد الوزير قول ما لقابة وحين شخصين كبب لما حادة وحب راح تشكلها يتخواتها وحا أنا سلايها سيدة أبو بحصة بدن rajadu ma xuma laakiin waxaan inuu yahay wax waqti qaadanaya oo u badan yahay baan u sheegay waxaan idin sheegay hadalkayga ugu horeeya sanad dheer hawshan bilowgeedu inuu noqonayo intaas sanad ku dhamaan waa inaad sidii aad ma jirto adsetii imaka in lagu doorsada aanay jirin diin dumarka xaquuq badan u yeeshay diin qiimaysay dumarka ilaahay wuuna qiimeeyey waxay moodaan dumarku in ay hoos u yaalaan oo aanay hayn la gurgoonaan karin xaquuqda